mid ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir ayaa cabasho waxa ay ka muujiyeen soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxa ay noo haya Ciise Cabdi Ciise. kulankan oo ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka haweenka aqoonyahanada mid ka mid ah beelaha degan gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen ugaaska beesho ay sheegeen inuusan ka qayb gelin soo xulista xildhibaanada iyo ergada dooranaysa xildhibaanada. sidoo kale waxaa kulanka fadhiyay siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesho uu ka mid yahay wasiirka xigeenka wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Saalax Cumar waa kuwan waxgaradkii kulanka ka soo qayb galay oo ka hadlaya. dhowr jeer u yeernay, oon barinay, oon dad ergana u dirnay inuu kaliyan hala qayb galo meesha, waa isaga naga raadsan lahaa oo wax kastoo noo sheegan lahaa. maxaa dhacday inaan annaga barino dadkii oo doorteen doraad, khaas ahaan aniga oon uu duway qalinkii oon ku ayiday inuu noo noqdo ugaas. aanan soo qaaday dhexda uu soo dhigo uu yidhaahay arrintan waxaa ka qaban lahayd ama waxaa ka dhigi lahayd ka dhaa ka shuuree. sida la ii sheegay nasiib darre ma naqanin, yacni liis buu iska soo diyaarsaday oo keensaday, sidoo kalena beesha inta badan odayaasha ra-iiskeena oo noogu weyn yahana waa ku gacan seereen. in carabta jifooyinkeedoo dhan ay ka dhex muuqato ee ay matasho carabta jamiican si ayse u noqontii horeetoo kale oo awood ouse u lahaanin odaga ugaaskaa keligiis qofku isaga raba inuu qorto. saas awgeed sidaysa u dhicin siyaasadda waxay dadku ku qabsay in doorasho dadban la sameeyo, doorashadaasoo ka koobnaanaysa 51 qof, 51-gaas qofne ay ka soo baxda madasha dhexdeeda, waxay ka soo dhexbaada carabta dhexdeeda, carabta oo ah inay ka soo baxdo qabaa'il kasta oo carab ka kooban inay meeshaas ka dhex muuqato. marka odaga marka ugaaska maadaama uu jabiyey shuruucda madasha u degsaneed oo uu samaystay wax la dhaho carab Soomaali oo asaga keligiis sharciga degsaday, waxaan ka codsanaynaa marka in qaldaadka uu galayay inuu ka istaago. ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdicasiis Saalax Cumar. waxaan ka codsanaa ugaa Saalax inuu idin dhex keeno arintaas si xaqe loo qaybiyo, si cadaalad ah in arintaas loo qaybiyo. marka insha allahu tacaala waxaan aaminsanahay inuu iga ajiibi doono, uu idin dhex keeni doono. anigana waa idinla taaganahay mar walbana, waxaan u taaganahay beeshaan xaqeedii inaan idiin soo dhiciyo, inaan idiin keeno, mana uga harayno ugaaska hadduu ilaahay yidhaah. waana boqolkiiba boqol waxaan saaraa xooggeyga, waxaan saaraa wax walbo in nila dhex keeno 51 qofood aad qaybsataan. Ciise Cabdi Ciise, warbaahinta SBC magaalada Muqdisho.